burcad badeedda soomaalida inta badan waxay u badan yihiin dad yaryaroo shaqo toona oo dhibaata haysato. Kalluumaysi anigu hobyaan ku soo arkay, kalluumaysigii wuu gabaabsi sababtoo ah doonyo waaweyn baa yimaada badda oo booba. EUCAB waa European Capacity Building Institution jira, anigu websitekoodaan akhriyey. Waxaa ku qoran maraakiibta ajnabiga ee baddeenna xadaysa annagu shaqo kuma lihin, waxay qaabilsan yihiin kuwa soomaalida keliya. Wasiirka muxuu ka qabanayaa arrinkaas? Baarlamaanow, maxaynu ka qabanaynaa? Dhowr bilyan ayaa laynaga xadaa sannadkii oo kalluuna oo waddankani u baahan yahay, oo innagoo dhan shaqo iyo development baa aynu uga baahan nahay. Kaa waa in laga soo saaraa shar, ama kan ha lagu dhex daro, ama mid gaaraha loo sameeyo. Waa inaan ka hadalnaa ishugaas. Intaa ka badan, sannado badan baa laynagu dul noolaa. Waa waqtigeennii aynu ka hadli lahayn. Sharcigana waa ku mahadsan yahay wasiirku, laakiin anigu waxaan qabaa dareenkaas. Thank you.